gudoomiyaha gobolka Saraar mudane Maxamed Cismaan Haaji Axmed iyo duwaha wasaaradda beeraha gobolka Saraar Faisal Cismaan Saciid oo weheliyaan masuuliyiin ka socday hay'adda cuntada iyo beeraha ee FAO ayaa soo booqday mashruuca dalaga wax soo saarka beeraha ee duuleedka Bari ee magaalada Caynaba uu ka sameeyay Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ah qorbajooga gobolka Saraar. Beertan oo Axmed uu ka muuqday tacab fara badan oo geliyay muwaadinka iska leh beertan ayaa masuuliyiinta kala duwani waxa ay kormeereen qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay beertaasi waxayna indhahooda ku soo arkeen tacabka laxaad kale ee uu muwaadinkan qorbajooga ahi uu horey dalkiisa hooyo. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo ah muwaadinkan qorbajooga ahi kasoo jeeda gobolka Saraar islamarkaasina aasaasay mashruucan beerta ah ee ku yaalla duleedka Bari ee magaalada Caynaba. Ballaadhan waxaan u jeedinayaa gudoomiyaha runtii nagala soo qayb qaatay booqashada qiimaha badan leh tacabka halkan aan ka samaynay soo booqday maanta iyo isuduwaha runtii oo awalba nagala qayb qaadanayay runtii nalana sameeyey. Ugu horreyn halkan aynu joognaa waa beertii aan ku tacabnay greenhouse-ki khaasatan. Wax badan waanu qabanay, wax badanna way hadhsan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan guul gaadhno. Waxaan u baaqaynaa bulshada gobolka ku dhaqan inay ka qayb qaataan horumarka beeraha ee gobolka, naguna daydaan wixii awoodi karaya. Insha Allahu Tacaala waxaan ugu ducaynaynaa inta tacabka wada in Ilaahay u fududeeyo oo intaan gaadhnay iyo intaanan weli gaadhin iyagana Ilaahay gaadhsiiyo. Waana soo dhaweynaynaa wixii tala ah, wixii tusaale aanu ku dhaano waa siinaynaa insha Allahu Tacaala. Marka runtii halkanu hawl badan baa gashay, tacab badan baa galay, wax badan baana ka dhiman. Waxaanu aad iyo aad Ilaahay uga rajaynayaa Ilaahay noo dhammaystiro oo aanu isku dayno inaan hortabal gobolka beeruhu ku yaallaan ama gobolka Saraar inaanu gaadhsiino khudrad insha Allah ku filan, wax badanoo dheeraadan aanu ku darno sida calafka xoolaha oo kale insha Allah haddaan hawshiisi ku jirno si xoolaheennu ay u noqdaan xoolo aan haddii abaaro yimaadaan ama haddii xanuuna yimaadaan ay u noqdaan xoolo haysta waxay cunaan. Runtii taana waanu rajaynaynaa inaanu ka shaqeyno haddii Ilaahay ka dhigo. Gudoomiyaha gobolka Saraar mudane Maxamed Cismaan Haaji Axmed, isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Saraar Faisal Cismaan Saciid iyo mas-uul ka socday hay'adda FAO oo halkaasi ka hadlay ayaa muwaadinka qorbajooga si weyn ugu ammaanay tacabkan laxaad kale ee uu horey dalkiisa hooyo, waxayna muwaadiniinta kale iyo qorbajooga dalkanba ugu baaqeen inay dalkooda hooyo aaminaan islamarkaasina ay ku daydaan muwaadinkan dalkiisa hooyo tacabka laxaad kale geliyey. Runtii wax lagu farxo waxa ah inaynu aragno yacni tacabka intaa leeg meesha la geliyey. Runtii waxaan dee la tacbanno ma soo baxaan, marka waa ku faraxsannahay inaanu aragno dhadhamino oo koley shamaamkii oo aada u macaan oo aada u macaan ayaan halkan ku dhadhaminay. Runtii waxaan ka mid ahaa dadka u haystay Caynaba iyo wixii ku agaarsan inay xoolo dhaqato yihiin, laakiin waan ku faraxsanahay inaan aragno beeraley sidoo kale beeraysa dee wixii loo baahnaa ee khudradda iyo ayo isugu jirta fruitba hadday noqoto marka ay tahay, iyo waxa aad noo sii farxad gelinayo kale oo xiiso gaara aniga weliba sii sameynaya maadaama uu anagu hay'adda FAO weliba nahay qaybta xoolaha, yacni ina ka mid tahay package-ka halkan calafka xoolaha beeridiisa. Runtii waanu la garab taaganahay dhiirigelin iyo wixii aanu kari karinaba tala iyo tusaalaba, waana wax runtii loo baahan yahay oo qaranka iyo gobolkaba runtii maca noogu fadhiya. Waana baarigana waanu ducayna Ilaahay inuu dee barakeeyo. Waana runtii dee markaanu imika waxu inta yara tuurkan ku dhex jirnay meesha dhex marinay, wax runtii dee geedaha si fiican loo beeray, greenhouse iyaduna badan yihiin, marka insha Allahu tii anfacda ee laga faa'iiday iyaduna faa'iido ayaanu Ilaahay uga rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Gudoomiye, maanta waxaanu joognaa mashruucii Maxamed Macalin ee beerihii beertii Caynaba ee greenhouse gobolka ku bilaabay. Waa beertii ugu horreysay ee greenhouse gobolka Saraar laga bilaabo oo imikana beero badan ay ku daynayaan. Maxamed Macalin waa nin qurbo jooga, waa nin in badan tacab geliyay gobolka. Inaga maanta joogna arkayna dalagyada kala gidsan uu soo saaray, ilaa Hargeysa ilaa iyo Garowe ayaa waxaa laga soo baxaa loo qaadaa. Way ka fiican tahay dalagyada kasoo ku baxa banaanka,
ويكفي عيه نكو وينكته يبدي نكو معيه لقدي كوب حشري هو يبناك هو جرين هاوس كيفي عيه مركا قدومي حكولان كسر دويرنا ما راح ضفوا ما أنت نقص قريب كشري تبلي لي عبد الدق سين الله أركان هرمك قبل كسر هذا يجي بالشدة كلامه الميل يهم مرة إنه بالشدة قبل كان حنقول باقينا ديني أركان هرمك سعدا هرمك هرم قبل كا كونت ديدان حويين محمد معلن بيرتي سوكرة سيدو طبعي كرنا هوسية دا فايدوني كإليه إلى ذا يحصل صاركو إيو ولي بهرمك دقاله إيو ميت كسره إنه يكاد ديدان أيانوس شيدين يا أنت أصلاً كم بيحكم كسر دوين دور؟ أنا وراني كواحد نمانتا كسر بغني بيرتا ومال جلية وادن كان محمد معلن هنتي بحكم كلا يقول ما هدعلينا يا استوياش هنتي يملح ذاك الجبل كي نقال غير قاطئين أي مانت صار بغلان بيرتن يسلكيش كسر هذا هيدا فاو هنتي يدنا أنا مانتا هل كان ده يدنا نقال غير قشئين أي صار ركتو مشاريع ده هنتي بيرها وبرتها وكسمي مواد كان ده سمع الله محمد معلن كل مركب روح عليها أدبان مركب وما علينا إلهي روح علينا إلهي تعب كات جلسي إلهي كارد يقوم بتكون حسيرة أنت كدب فرهانتي أنا جوال هوا فرحنا إن محمد معلن وهمتي كل يفدي سوى قبضة وهمتي ليه جلية إن جلها وسيد اللي قبل لعبه قبل كسران دقمدي سعينا با وهمتي مك إلا له جلها وس سيدات جانا سيدات كده سيهين إلا لو رو طبان كلام الله تنكر لنا كنتي أولو هو السؤال كان بحيان خطرات داك الدوان إياه طبان لدي يبربروني يو شمامكي يو قاتشي يو يالا فرابضان الاستعمال يو جيدو انتين وكبيري هنتي وحو موتشنا يا إن وحي قولك اللي قليا آنو خسارا هين تعبكا أو قلي هنتي وحو تسالو يهي إن قول كان سراري دقمد عين لبا هنتي أكبحي كريان dalag qotradeed oo runtii wiib geeyay waliba de burca iyo xargeysa iyo karowey loogu yimaado waxa ka shaqo iska runtii oo runtii u dhiri galiyay inta ka dhimaada kalena runtii uu wada kulli gobol ahaan farintan diray waxay tahay war inteenu bakhaaro iyo ku mashquulsanahay iyo kaalmo iyo ganacsi kale oo ay leedahay kambani kale leeyihiin aynu xayeesineyno inaa ulkeena iyo gashano maal gashano ayaa ka qurux badan oo runtii la dhufi galiyo dadkana la tuso in wax la beeran karo marka maxamed wuxuu tusaale u yahay runtii mashruucda ka socota gobolka ee beeraha ah waliba greenhouse kaas uu soo kordhiyay dad badan oo kale runtii inay kaga daydaan ayaynu rajeynaynaa jaamac boodacde warbaahinta qaranka Soomaaliland aynaba